ودسمها ودد ودكسين ودد اسكو حريسد كده مراكيب تكو سوحرتاني لا كستما يبدا عدوه اسكاك لقودبتو مشروع دسمها وددنا وحدا سي دردر لو سعونا يوا مشروع اوغو ويني تشيدي سي اسكو تشي اوغا دسمية سوماليا اي قود هان قبل كبريغ افريكا وهندسة هيرر كالدوان سومري سدح بقول اي سدح كيلومتر يبالع بقول متر اي وددن وقادة تي سدح دقاء ولولتشي دو قرعد قال كعي يقول دوب أي سامين يسبدل وقف على قال كوي لأن سو قبل كم دو جودهان سومالي أيه ودمنا كله قبل كوي جوهر رئيس إثيوبيا وهي قاري دونان بدأ عداك سو دك دك دقران. هنتي ودنا وودا دير وودا سكو حرتة دك دقران إيو كاستنكا تورديبي دين عقل بيت كوجس حدود سوماليا أما بنت لأن إلى لده إثيوبيا وودا أهمية جناسي هنتي هذا كفر ده، ووضعه لك متقن لاند الوقت جا، أما عن لحين بدأ حيرت منه وشعوب طبعا وجزء أفريقيا يكونوا ليهن، ودليل دقالون نكون كدوية، سيف فضودنا بدأ عادة كتيمة ده، ده كده جرعت أيكون جاري كده دوين هيتوبية، قالهان قبل كصومالي ده. oo xuduud la leh ee Soomaaliya inteeda kale runtii wadadan iyo dhismaheeda waqti badan ayaa dayactirkeeda iyo dhismaheeda laga shaqeynayay qaab gravel ah ama jay ah muddadii hadda Puntland ay dhisnayd oo dhan inteeda badan gudiyo kala duwan ayaa gacanta ku hayn jiray iyadoo mar walba ay la dareensanaa ahamiyadda ay leedahay iyey deegaamada ay isku xirto laga soo bilaabo ilaa 2000 gudiye kala dambeeyay ayaa runtii wax ka qabad ku sameeyay taasoo sahashay socodka isoo socodka magaalooyinka Garacad ilaa Galdugob waqtigeedii laakiin hadda maadaama ay dekad laga dhisay Garacad waxa korortay muhiimadii iyo isticmaalkii iyo sida ay u daneeyeen dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka geeska Afrika sida starteed waxa laga maarmaan noqotay wadadatan in loo qareemo wadadatan in la dhiso wadadatan in ahmiyadeedu ay noqoto ahmiyad heer gobol ah shaqada dhismaha ee dayactirka leh waa mid 30 kilometir oo kasto wadadan kamid aad ku arkaysid halkan deegaanka Mareere waa mid kamid goobaha ay ka socoto shaqada dhismaha wadada gaar ahaan inta isku xiraysa Garacad iyo degmada qadiimiga ee Jariiban waxaana ka shaqeynaysa shirkadda TTN waxa ay la joogaa maamulaha TTN uqabilsan dekedda iyo wadada isku xirta Garacad iyo Mareer hadda ilaahay mahadis waxaan joognaa meel gaba-gaba ah wadadu waxay ahayd meesha ugu liidata Mareer iyo Garacad inta u dhaxeysa wadada wadaagsin wadadu marka waxaan u qaybinay laba qaybood meesha la yiraahdo bacadada oo ciiturka ah ilaa iyo Mareer oo 16 kilometir ah iyo inta ciiturka ee Garacad u dhaxeysa oo 12 kilometir ah waxa hadda noo soo dhamaaday 16 kilometir oo isku xiray Mareer iyo Bacdada waxaana hadda 3 kilometir soo dhaafnay Bacdadii magaaladiina waxa nooga haray wax 8 kilometir insha Allah meelahaas ah waxa Ilaahay mahadis ah in 45 daqiiqo meel lagu tagayay oo Mareer iyo Garacad 45 daqiiqo hadda ay 15 daqiiqo ay u soo dhacday oo gaarigu 15 daqiiqo iska kala soconayo Mareer iyo Garacad guddi gaar ah ayaa dhismaha wadadan gacanta ku haya waxaana si faahfaahsan u soo bandhigay ilaa hadda goobaha laga shaqeeyay iyo halka uu maraya dhismaha wadada wadadu hadda waxay ka socotaa 4 goobood waxa dhamaaday goob kamid ah cabirkeedu yahay 14 kilometir oo u dhaxaysa Buub ilaa Birxoog waxaa hadda gaba-gaba Garacad ilaa Mareer oo 30 kilometir ah waxa kale oo meel kala baran maraya ama dhexdhexaad ah 48 kilometir oo gacmo faleela gaalkacya ah waxa hadda bilow ah oo shaqadeedu socotaa gaalkacya ilaa Galdugob oo 67 ah intaasaan rabaa inaan runtii u sheegno bulshada lana wadaagno wadadu waa wada gravel ama jay ah la rabo in si wanaagsan gaadiidku u maro runtiina ay ka qayb qaadato isku socodka bulshada iyo gaadiidka iyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka gaabayaasha dhaqaalaha
وودو ان رجينينو ان شاء الله مدودو اني كودماتو هدي الله ادمو ايدو غرافل ان شاء الله لاميغينا كدنبين دون عمل هلي دونو مر هوربا غادي ليدا يا شيغي دا ياتيركا يدسمها وددان ان لوغو غاراي مسافا كوبان ايو كلا سوكونايان غوبل كمدوغ وهي سو بنيغين سدا اي ديار اوغو يهين دمايستيركا وددان اسكو تاشيغا اني دور موقدو كويشان مغايي محمد احمد باليرادا وانا ددك وددان كشقيا aan wadadan aw libaa ku qabnay hadda inta yaro la sameeyay aw waxaan ku soo mar jirnaa hal saac yaal saac iyo bar haddana waxaan soo marnaa waxaan ku soo marnaa 10 daqiiqo 15 daqiiqo waxaan u socdaa garacad waxaan ka imid aan jirriban meel ka sokeysa ka soo kacayaa oo ka shaqeeyaa waxaan leenahay wadankeenu weeye nolo dhisaayo dadku waa inuu ka qayb qaataa cid kasto ay yihiin magacaygu waa yuusuf maxamed abdulle yuusuf boosay weeye meeshaan waxa weeye mareer weeye waa jidkii cusba ee jidkaas ayaana loo sameeyay jidkaas oo faa'iido weyn aan ku qabno oo Soomaali oo dhan ay ku qabto anaguna gaar ahaan aan deganahay ee jidkaas faa'iidada aan ku qabno waxa kamid ah baabuurko birtiisu noo aysan naga jabeynin oo noo hagaagsan tahay ماشي وقتي دو أن تجي إنه مارتي إسلام ركيم مارتي أن تجي إنه شد كي يسوي وين أحسن لو سمي شركة دو أيسوي وين أحسن وصل ميسي ما شاء الله وما حال الدون هي ما دام أيسيد أستاين دتكو ده يعني كشوعة أما قبل الله دشوعة إن كقريب جلان أو قريب اللي بحكي قاطان ومش أسوى حال الربع هدي الله إن مجان تلا صاره ما شاء الله والله يدين بركيه bilow ila halka ay maanta joogta wadadana waxay ku dhismaysay dhaqaalo inta badan ka yimid bulshada deegaan walba oo dhismaha uu soo gaaro waxay hadda si la maqli karo u sheegeen inay ku bixin doonaan xoog iyo dhaqaale waxay wadadana uga baahato halkan wadada kambaniga wadaagsan wuxuu ka dhisay wado 14 km oo magaalada Buubi iyo Bariga ila Birxoog ah ma sha Allah iyagana waa mahadcelinayna cidii kale oo ka qayb qaadatay waxa weyn baa iska bedelay magaalada aan deegaankan waxay noqotay magaalooyinka waaweynaa oo kale ee population-ki gaadiidki intuba waa ka faa'iideen magacaygu waa Cabdiweli Garaasi Xasan Ciise waxaan joogaa magaalada Dhagxanyaado oo hoos tagta degmada Gaalkacyo boqolkiiba boqol baan soo dhaweynaynaa hawshaas dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka Puntland joogana waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu xajinaynaa ama ugu adkeynaynaa hawshaas inay taageeraan deegaan ahaan anagu magaaladan aan deganahay qowl iyo ficil maal iyo muruq iyo maskax iyo aqoon iyo aqool intaba diyaar waxaan u nahay inaan soo dhaweyno wadadaas magacaygu waa Duhaan Axmed Xasan deegaankaanu waa Beyre waa soo dhaweynaynaa kambaniga wadaagsin ee hay'ad wadanka ka ah dhismaha wadada Garacad iyo Galdugab ilaa Turdin isku xiri doonta waana soo dhaweynaynaa ahamiyad gaar ah iyo farxad gaar ah oo gooni ah ayay noo tahay inaan nasiib u yeelano inuu soo maro laamiga ka soo bilowda Garacad ilaa Turdibi waana soo dhaweynaynaa wax kasta oo contribution ah oo anaga reer Beyraada nala ka rabo waa ka qayb qaadanayna waa Cabdisamad Aadan oo Yuusuf meesha aanu joognaa waa Barwaaqo magaalada Barwaaqo weeye gobolka Mudug u dhaxeysa Galdugab iyo Beyra alxamdulillaah rabbil caalamiin waanu ku faraxsanahay wadada hagaajinteeda iyo gudiga wadaagsin waanu soo dhaweynaynaa dambaan noogu jirta oo Soomaalidu dhan iyo gudiga iyo dambaan noogu jirta waxaanu markaa ugu baaqaynaa dadka kale oo Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan anaguna waa soo dhaweynaynaa waana ka qayb qaadanaynaa magacaygu waa Maxamed Food Maxamed gudoomiyihii Xero Jaale waa soo dhaweynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay beesha Xero Jaale waa soo dhaweynaa wadadaanu waxa weeye maanta faahfaahin uma baahna faahfaahinta u baahan tahay waa wax ka qabad iyo in la soo dhaweeyo deegaan kasta ay soo mardho xamiga sare ee dhammaystirka wadada wadaagsan keliya kama imaanayo reer magaalka iyo deegaanada magaalooyinka ee reer miyiga iyo xoolo dhaqatada ayaa arkaya fursado kale oo mashaariicdan ay u soo waaridayaan oo ay ugu horeyso dhoofka xoolaha magacaygu waxa la yiraahdaa Cali Saliid Liibaan Cali anigu waxaan ahay nin xoolo dhaqata xoolaan leeyahay
وأكوب حنا يا واحد بلنا حولها يجا وحى اللي يقصوا بعضه وأن أودي كرينا كوب حشو باب بلنا هدي إلى هاي إضمو وحن ليه هاي دتك دتك هرمي جا أنت مقشي أنت مغلا وحن وقارسينا هنا وضد إنا عنو لسنو نلاود لسه عنو هدو إلى إذا كده أوك دتك لسه هيا عنو هرمك أي وضعنين لجرب استأجنو وضد تاني waxay faa'iido u tahay dad walba qof cid walba dadka yaga reer miyiga ah faa'iido ay noo tahay waxaan nooga dhoofay codki waxaan nooga dhoofay cadki waxaan nooga dhoofay caanihi hadii aanu caanaha la soo aadno 5 daqiiqo ayay noo tagaysaa hadaan garac la rimay hadaan jirimay la rimay hadaan galka la rimay waa goob kale oo dhismaha wadada ay ka socoto injineerada ayaa sheegay rajo muuqanayso ay ka qabaan waqti hore oo lagu gaaro dhameystirka wadada gaar ahaan qaybta isku xiri doonta garac ilaa magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Madug halka inta badan la soo dhameystiray iyadoo ay shaqadan qabanayso shirkadda wadaagsan magacaygu waxa la yiraahdaa Jamaal Cismaan Nuur waxaan ahay madaxa shaqada u qaabilsan wadaagsan wadadan waxa weeye hadda facekan waa in gacna fale ila Gaalkacyo oo 100 km ah maarna hadda facekan labaad facek waa waxa ka soo shaqeynay meesha la yiraahdo Bilxoog ila Yaboobi 14 km ah waa soo dhameeyay shaqadan waxa wada oo hadda wada shirkada wadaagsan ee dekedda garaac dhistay waxaan rajaynayaa wadada 300 km oo 3G la yiraahdo baa qorshaygu yahay fog inaannu dhameystirro xudunta jidka iyo barbilowga dhameystirka wadadan waa magaalada xarunta ah ee Gaalkacyo ee gobolka Madug oo hay'adda wadooyinka Puntland ee BHA ay gacan ka geysaneyso dhismaheeda waana mid ka mid ah goobaha ay ka socoto shaqada ugu ballaaran ee dhismaha jidkan anigoo ah injineer Maxamuud Daahir Saciid agaasimaha waaxda dhismaha ee dayactirka hay'adda wadooyinka Puntland iyo guddida wadada wadaagsan waxaan u nimisaa ka halkan oo ay ka socoto dhismaha wadada gacma fale Gaalkacyo Goldogob tiimka halkan saaka jooga iyagu shaqada ay qabanayaan waa dhismaha wadada Gaalkacyo Goldogob wadada tan dhismaheedu wuxuu ku bilowday laba qaybood qaybta hore ahayd in wadada la kaleergareeyo set clearance lagu sameeyo la nadiifiyo iyo in la saxo calaamadaha wadada shaqadaas oo muddo bilaa soo socotay maanta waa soo gabagabowday waxaan loo gudbayaa qaybtii labaad wadada oo ahayd dhismihii wadada iyo in la keeno ciidii arakaawadii 303 km oo ku soconaynay wadadan wadaagsin waxaan soo gaarnay degmada Galdogob albaabka mashruucyadan isku xiraya ee dekedda iyo wadada xiriirinaysa ay ka galayaan dhulweynaha Itoobiya guddiga wadadan wadaagsin oo inta aan socdaalkan ku jirnay wacyigelinka qaybgal iyo taageero ee wadadan ka waday deegaanada ay marayso ayaa halkan Galdogob kulamo ku qaatay sidoo kalena booqday kastamka Turdivi halka noqon doonta meesha ay badacaduhu iska kala gudbi doonaan iyadoo degmadan Galdogob ay dhankeeda soo bandhigtay sida ay u qaadanayaan door taageero oo dhameystiran hadaan nahay bulshada reer Galdogob waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa horumarka socda waxaan garab taaganahay maadaama aan qayb ka nahay oo kastamka Turdivi oo degmadan Galdogob ku yaalo xadka saaran yahay galabta aan joogno waxaan qayb awalna ka ahayn haddana qayb xaal la ka qaadanaynaa runtii hirgelinta jidka weyn isku xiri doona bacdama uu yahay halbowlihii ganacsiga Soomaaliya Itoobiya isku xiri lahaa bacdama uu yahay halbowlihii labada xarumo dekedood isku xiri lahaa bacdama uu yahay guddiga gaarka ah ee shirkadda wadaagsan u xil saaratay kastamka Turdivi waa bogaadin in dadaalka ay wadaan mashruuca mudnaanta leh si looga miri dhaliyo guddiga gacanta ku haya ayaa la wadaagay hoggaamiyasha Soomaaliya bulshada gobolka iyo guud ahaan Soomaalida in laga qayb qaato sidii loo dhameystiri lahaa waa kan guddoomiyaha guddiga wadadan wadaagsan oo sidoo kale u mahadnaqaya dhinacyadii hore uga qayb qaatay guddiga tiradiisu waa 17 xubnood shaqooyin badan ayaan qabanay runtii hadda intaan jirnay oo ah inaan wadada in ku dhow 3 meelood oo meel wax ku dhow inaan hadda shaqo laga qabtay inta kalena rajaynayno in shaqo laga qaban doono hadii la haydo bulshada Soomaaliyeed dhamaanteed ay ugu horeeyaan hoggaamiyasha Soomaalida dhamaantood heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer kasto ay yihiinba hoggaamiyasha Soomaalida wadadan la yiraahdo wadaagsin oo garaacad iyo Turdivi Galdogob isku xirta waa wado runtii muhiim u ah
نوشة دادك الصوماليات أمنيقة إيو نغالها اللبالبا سادو ابتهين أدونك ما أنتو حيالا وكوهر مروحة وكوهر ري وإنفراستركتر كودوينك إيا إيربور رضا إيا دكده ودادا أنو حرشيني إن شاء الله تعالى إنا يكفى إيدان بلشدة الصوماليات الآد فربضان شغابور فربضان كابورانتو isu socodka ganacsiga iyo isku xirka ummada Soomaali dhamaanteedna inay u noqoto halbuulo ayaan rajaynaynaa sida daraadeed waxaan ku codsanaynaa dhamaan hoggaamiyasha Soomaalida inay taageeraan wadadaas oo lagu bilaabay ilaa iyo waqti hore oo hore ilaa iyo haddana ay markii dakadii ay meel gabagba marayso aan hawsheeda dib u bilownay waxaan ku codsanaynaa dhamaantood inay naga caawiyaan wadadaas inay نقطة ود اللامية وعندك عصنا إن إني فيس كان هذا عن كشقين إنه أه الركاء وضع إني نجع عويان وعندك لو قعصنا إن عدس قدرنا شركة هذا الصومالية وقلب كبير تعلوس له إني نجع عويان ونلفظ ذيان ود الله سبحانه قبش هذا وعندك ودهان ده كهير مدو قعصنا إن النجوان أكل سارين معمله إيو ديجان منه دمان تدو عندك عصنا إن ود الله إني تهي وداي ودليهين دمان تونا كوالا قيب قاتان اسمه هذا قدهانا وحان رجينيا مدى الصومالية ديني براري يهور مرقارتو وحان ربا وقدام بين انا كسوه قبقو انا نمهد عليو دولة بنتلان ورنتي كقيب قاتاتي هادا قلب كيدين اويهي قلب كشقيني هادا قيب تان قال كعيو قل دقب وقلب كهيدا ودوين كيبياتشي markastana la galab taagnay garab dhaqaale iyo garab engineering-ka iyo shaqada socota control-keeda intaba ah inaan mahadceliyo waxaan kala u mahadcelinayaa dhamaan ganacsatadii iyo dadka reer mudug cid walba oo na taageertay waxaan codsanaynaa cidina taageertana inay taageerada noo sii badiso cidii noo soo wadana inay noo soo dhaqsato oo na taageerto wadadaana runtii waa wada kulligaan wada leenahay waxaan kala rabaa si gaar ah inaan iyagana ugu mahadceliyo shirkada wadaagsin arintay tahay ugu dambeyntii inaan sheegnaayo in mashruucdan ay si dhaqso ah u bedeleen sawirka mustaqbalka gobolka iyo fursadaha ku geedaaman ay bedeli karaan nolosha bulshada Soomaaliyeed saameynta oo gaari karta dhammaan dhulka Soomaaliya iyo wadamada kale ee dariska ah